anigu waa Faadumo TV guno SBC galab wanaagsan ku soo dhawaada warka galabnimo telefishinka SBC qodobada ugu door korona waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere iyo Wasiir ku Xigeenka Arrimaha Dibadda Talyaaniga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal banaanbax looga soo horjeedo mooshinka xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku gudbiyeen madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Muqdisho Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku soo bandhigtay barnaamij casri ah kaas oo lagala soconayo maamulka maaliyadda gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka oo soo saaray go'aan la xiriiraha maamulka xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka haya magaalada Muqdisho waxay ku soo dhaweeyeen gudoomiye xisbiga wadajir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka la galab wanaagsan wana galabnimaysiinina taariikhuna waxay ku beegan tahay 10ka December 2020 sanadka 2018 hordhiciyay qodobada warka galabnimo ayaa daawateen qodobadaasi kuba kala ayaa ku soo fadlay aqyaari u diyaar garowba daawashadooda